السلام عليكم داوديال كسو دواد برنامج كني دبلوماسي هوينيدي هوراي اوغو هان جيرتي جنسلوركا دالكا جيرمالكا انجلا ميركل ايا ماركي دي اوغو هوريساي بخيساي ورايسي تاني ماركي خيلكا اي كاتغتاي ايانا لا حدلي ورباهينتا وحايسي ماركي دي اوغو هوريساي هاتن لا حدشا ورباهينتا ايادو لا ويديي سوالا ادغو لا خيريرا دولادا روشكا اي دولانكا كوسو قاداي يوروب هوينيدن ايا خيلكا انتي هيساي وخا لوغو ايدين جيري ان خيرير دولالا داهي مدخوينها روشكا فلادمير بوتين iyadoo waliba ay tahay qof si aad u wanaagsan ugu hadasha afka ruushka ugu horeenba waxa sheegtay intii ay jansalorka ka ahay dalka Jarmalka inaanay sameyn wax khalad ah siyaasadeedu ku aadanaa qaabka uu la dhaqmi jirtay ruushkuna ay ahaayeen kuwa saxan oo aanay ka qoomamaynayn waxa ay sheegtay in tuunka inay madaxweynaha ruushka iyo iyadu isu dhow yihiin oo ahaa mid waligiis ma jiray dana badanna labada dal ay ahaayeen kuwa ka dhaxaya waxa ay sheegtay inay ku qasbanayd inay la shaqeyso madaxweynaha ruushka iyo dawladdiisa sidoo kale Jarmalka ay kala dhaxaysay Ruushka ganacsi aad u ballaaran oo maalintii bilyan dollar ah cid waliba ay doonayso inay gacan ta geliso hore ayaa haweenaydan iyo chancellor-ka hore ka horeeyay loogu eedeeyay inay siyaasad qabo kula dhaqmaan dalka Ruushka maadaama ay hantidooda intoodii badnayd gashadeen beebabka gaaska ka soo qaada dalka inkastoo ay tahay taas mid xaqiiqo ah haddana waxay sameysay intii xilka haysay wax walba oo karaankeed ah waxay ku jirtay madaxdii ugu adadkeed xilliga ruushku la wareegay karamiyadii ka tirsanayd Ukraine 2014kii taasoo ay soo jeedisay in cunu qabatay dhaqaale la saaro xilliga haatan qudheedana waxa sheegtay inay si buuxda u taageersan tahay talaabooyinka kala duwan ee midowga Yurub ku cunu qabatay iyo dawladda ruushka waxa sheegtay dawladda ruushku markay inay u diyaar garowday inay baabiiso nabadda Yurub sida darteed loo baahan yahay in la iska dhiciyo iyadoo la iska ilaalinayo dagaal tooska toosa oo ay NATO la gasho dalka ruushka balse cunu qabateynuhu ay noqdaan xalka ugu sarreeya ee lagula dagaalamayo dawladda Ruushka ugu dambeyntana lagaga adkaanayo haweeneedan 76 jirka ayaa waxay ahayd haweeneedii ugu caansanayd xilligeeda madaxda midowga Yurub waxay ahayd haweeneedii maamulaysa Jarmalka muddadii ugu dheerayd wixii ka dambeeyay chancellor-kooda hore Helmut Kohl intee ay xilka haysay waxay adduunka kala kulantay soo dhaweyn aad u weyn iyadoo bilado badan oo sharafeed iyo adeega dadweynaha ka heshay dawlado badan oo caalamka ah Angela Merkel waxay ahayd siyaasiyad buuxda balse waxaan marnaba la ilaawo kara sidii ugu dhaweyd dawladda Ruushka iyo madaxweynaheeda taasoo Yurubiyaanku ay sheegayaan inay wax weyn hoos u dhigtay qaarada dawladda Jarmalka ayaa mucaarad iyo muxaafadnimo u kala harin una qabateenaha kala duwan la saaray dawladda Ruushka iyadoona ognahay dawladdaas inay tahay dawladda ay soo gaareysay khasaarada ugu badan hadii la joojiyo tabarta ka timaada dalka Ruushka dawladda Jarmalku waxay ka heshay Ruushka 142 tabarta ay u baahan tahay si maalinlaha ah iyadoo wada ognahay dawladdaas inay tahay tan ugu horumarsan gabi ahaanba qaarada Yurub dadka falanqeeya siyaasadda Yurub waxay sheegayaan hadalkeeda hadda in la cunu qabatay dawladda Ruushka inuu yahay mid uu ku qancayso Yurub balse xilligeedii oo ahaa waqtigii ugu dheeraa ee chancellor Jarmal uu ka taliyay dalka xilliyadan cusub waxay ahayd mid si buuxda ula shaqeysay dawladda Ruushka mar walbana diida tala soo jeedinta Mareykanka oo hormuudka ka ahaa ee lagu doonayay Yurub in laga dhigo mar horeba mid aan ku tiirsanayn gaaska iyo tabarta kale ee ka timaada dalka Ruushka Jarmalka ayaa wali gaaska ka gata dawladda Ruushka xilligan iyadoo cunu qabateena kala duwan uu saarayo dalkaas dhawaantan ayaa ahayd markay dawladda Ruushka joojisay beebkeedii mari jiray dalka Poland kaasoo durbadiiba Jarmalku dareemay khasaaraha halkaa kaga imanaya waxaana ku khasbanaadeen inay gaaskooda ku iibsadaan lacagta rubalka laga isticmaalo dalka Ruushka waxaa la qiyaasayaa dawladda Jarmalku inaan ahayn mid ka maarmi karta tabarta Ruushka ugu yaraan muddada 4 sanadood ee soo socota sidoo kale dhammaan dawladaha midowga Yurub ayaa ka maarmin tabarta ay ka helaan dalka Ruushka hore waxa u dhacday dhowr jeer inay sidan oo kale sameeyeen balse ugu dambeyn markay ka heshiyeen khilaafaadkooda mar walba Ruushku waa dalka kuwaad ee ka iibsadaan gaaska iyagoo xeerinaya dhinacyo badan oo ay ugu horreyso qiimaha Ruushku ka siiyo gaaska dawladaha Yurub iyo juqraafi ahaan uu yahay mid kala tirsan qaarada Yurub iyo tan ugu sarreysa noqonaysa in dawladaha midowga Yurub ay hanti gashadeen beebab waaweyn oo gaaska ka soo daadgureeya dalkaas dawada fadlan muuqaalka like saar